xaaladdoodana soo aragto waxaan rabaa maantay inaan idiin qiro marka koowaad marka labaadna idinkaga hambalyeeyo hawsha adag iyo guulaha la taaban karo oo har iyo habeen aad u taagan tihiin waan ogahay waxaad u dhaarateen inaad difaacdaan dalkan cid kasto oo nabaddiid ah hadday tahay argagixiso iyo hadday tahay kuwa diiddan qarannimada iyo midnimada inaad la dagaalantaan gacan bir ahna ku qabataan waan idinku ammaanayaa soo jeedkiinna dhaxda aad u xirateen oo aad uga hortegi lahaydeen cid kasta oo ka hor timaaddo midnimada dalkan hawsha aad hadda ku guda jirteen ee ah difaaca dowlad goboleedka galmudug cidna ugama leexanayno gacan bir ayaan ku qabanaynaa cid kasta oo qalqal geliso dowlad goboleedka waxaan idinku bogaadinayaa mar kale dowladda soomaaliyeed wayna idin garab taagan tahay waxaan idin leeyahay guul har iyo habeen